haweenaha iyo dhamaan dhalinyarada musharax liban axmed naasir xuseen dhamaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii caawa farxad bay ii tahay axmed naasir xuseen cigaal inaan xafladiisa ka soo qayb galo waa munaasibad runtii aada iyo aada iyo aada xasuus badan quluubteeda iyo qalbiga ay ku reebaysa haldoorkii iyo mujaahidiintii uu ka mid ahaa maxamed muuse ee aabbihii iska barbar dagaalamayeen ayaa taariikhdii aabbihii ka warramay halkaa ku noqon maayo waxaan leeyahay maxamed muuse maanta booskii aabbihii baad ku jirtaa mar haddii aad aabbihii ka barbar dagaalamaysay oo uu dhinacaaga ku dhintay axmed naasir xuseen gacantaad qabanaysaa maxamedow shiikhna waxaan leeyahay maanta waxaa laydin xulay oo xisbiga kulmiya idin xulay oo ay iminka horaantoodii soo bandhigeen dhallinyaro aqoonyahanaa oo uu ka mid yahay axmed naasir xuseen kanaynu caawa xafladiisa aynu joogno ismaaciil xuseen oo isaguna habeen dhoweytoole aynu xafladiisii qabsannay dhammaantii iyo musharixiinta ka dambayn doonaba doorkan waxaan jecelahay xisbiga kulmiya wuxuu soo qadimay haldoor iyo dhallinyaro aan jecelahay inay wax badan ka bedelayaan oo ay hayaankii iyo hoggaankii dhallinyarada ay halkaa ka sii wadayaan insha allah bismillahi kariim ee shiikh waxaan jecelahay inay u hiiliyaan horumarka iyo hayaanka tuftiisa haysta dardaarankeennu waa xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee kulmiye kulmiye aynu u codaynaynaa kulmiye aynu isbarbar taagaynaa codkeenna kulmiye aynu siinaynaa waxaan jecelahay inaan kelmateyn ka idhaahdo taariikhdii iyo xusuustii ay inagu lahaayeen golihii deegaanka ee ay bedelayaan golahani golihii deegaanka ee golahani bedelayaan maxay ku suntan yihiin golihii deegaanka ee ay golahan iminka aynu u dabaaldegayna caawa axmed ka mid yahay haddii insha allah uu guulaysto waxa ay ku suntanaayeen oo ama ay xilkii ay la wareegeen oo ay golihii ka horreeyeen kala wareegeen shiikh oo bilaa wada ah maanta shiikh waxay leedahay intaas oo laami waxa taariikhda ay u galaysaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo ibraahim cabdilaahi cabsiye golahani waxay ku suntanaayeen shiikh oo ka cabanaysa layd maanta waxay ka cabanaysaa layd ka cabanmaysa waxay ka cabanaysaa waa lacag layd kale waxa ay ka qabteen wax fiican insha allah bismillahi kariim golahani waxa ay horsocod iyo horumar ka sameeyeen biyaha golahani waxa ay magaraysa wax ka qabteen caafimaadka golahani waxa ay dhiseen garoon caalamiya oo heer caalamiya oo si fiican loo qalabeeyey dhammaan qodobada waxaa ku suntan oo ay taariikhda u galaysaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa aada iyo aada baan u ammaanayaa una hambalyeynayaa mayor ibraahim cabdilaahi cabsiye waxa aan jecelahay oo aan doonayaa inaan halkan ka xuso mayorka magaalada shiikh in loogu magac daro garoonka sidii loogu magac daray mayor cabdallaba alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun dhammaan marti sharafta xildhibaanka cuqaasha odayaasha qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mudanta uu golahan ku fadhiyo marka koowaad ilaahay baa subxaanahu watacaala mahads ka leh inoo suurtageliyey inaan caawa xafladdan isugu nimaadno innagoo ku shaacinayna oo ku sheegayna oo ku shirabayna musharax axmed naasir xuseen cigaal soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaas jabad ma la degtay jidiin ma la cuntay jid ma wada marteen reer shiikh caawa waxaan usoo jeedin lahaa saddex qodob baa inay ku doortaan axmed naasir waa ta koowaad ee axmed naasir isagoon xildhibaan ahayn isagoon musharaxa ahayn ayuu wuxuu ahaa inuu ka shaqeeyo howlaha horumarinta ee ka socda degmada sheekh hadday noqoto laybrariga hadday noqoto xabaalaha hadday noqoto ciyaaraha hadday noqoto isboortiska sidaa darteed axmed naasir wuxuu mutaystay in la sharaxo
oo dhiiga cusub ee aanu doonayno doorkan in shiikh laga sharxo in loo qalmo doorkaas ayaan soo jeedin lahaa. Talabaad ee Axmed Naasir uu ku mutaystay inuu u soo istaago xilkan waxa weeyaan aabbihii Allaha u naxariisto Naasir waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii uu shahiiday inay xoreeyaan dalkooda Soomaalilan, taasna Axmed Naasir wuxuu ku mutaystay inuu isu soo taago booskan. Ta saddexaad ee Axmed Naasir waxa weeyaan uu u mutaystay waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin hel cibaado ah. Runtii waxaan codsan lahaa Axmed Naasir in codka la siiyo. Doorashadii u dambeysay ee kursiga lagu saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, Axmed Naasir waan wada shaqaynay. Halkaan ugu markaan ahaa guddoomiyihii kambeynka ee degmada Shiikh, Axmed Naasir wuxuu ahaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada. Waxaan odhan karaa codkii ugu badnaa ee xisbiga kulmiye uu ka helay degmada Shiikh sabab waxa uu ahaa dadaalkii iyo juhdigii dheeraa ee labada habeen iyo labada maalmood aan ku wareegaynay ee Axmed Naasir uu ka mid ahaa. Qodobadaasina waxay ka mid yihiin kuwa aynu u majiiranayno Axmed Naasir in codka la siiyo. Waxaan xasuustaa habeenkii lasoo diray liiska musharixiinta ee xisbiga kulmiyaha degmada Shiikh ayaa aniga iyo ninka nin la yidhaahdo Sacad Cilmi Guuleed oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo hudheer wada fadhina ayaa waxaa loo soo diray liiskii xisbiga kulmiye ee degmada Shiikh. Waxaa ku jiray Axmed Naasir, waxaa ku jiray Foosi Cuqla. Intaan ka xasuusto markaas muu garanaynin oo dadna waxay igu akhadarow bal liiskan lay soo diray yaad ka garanaysaa. Raggii habeenka afarta aan ku fiiqay ee aan idhi waxa weeyaan ragga u mudan inay degmada Shiikh loo soo xulo, runtii waxaa ka mid ahaa Axmed Naasir. Liiskaa hore habeenkaa hore Ismaaciil Xabeeb kumuu jirin oo waxa weeye laakiinse markii dambe lagu soo daray, laakiin dugsiye Foosi Cuqla niman fara badan bay ahaayeen. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynayaa maadaama uu ahaa Axmed Naasir ninka asaama nooca leh aabihii mujaahidka ahaa xisbiga kulmiye u soo ololeeyey degmada Shiikh ka shaqeeya ah nin firfircoon. Naftayda iyo nafihiina waxaan kula dardaarmayaa Axmed Naasir inu codka siino oo aynu ka dhigno golaha deegaanka ee soo socda ee aynu doonayno inay degmada Shiikh maxay ahay tolay dhig cusub ku shubaan. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Dhammaan halkan lagula sugan iyo dadweynaha bartan taagan iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay xafladda Axmed Naasir Xuseen ee uu ugu sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Shiikh. Anigu labada ereyaan odhanayaa waxa weeyaan anigoo ku hadlaya Axmed Naasir waxa uu ahaa nimaanu isku kalaasnahay, isku marcaamad ahayn. Axmed Naasir tilmaan aan reer Shiikh uga sheegaya ma jirto, oo dabiicaddiisa iyo dadnimadiisa ayaa reer Shiikh bartay. Keliya wuxuu baan idin sii farayaa Axmed Naasir wuu u qalmaa halkaynu u eegmanay ee aynu ugu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa bismillahi raxmaan raxiim ilaahay dembigeena iyo kii waalidkiinaba ha dhaafo. Kulley maanta ka axmed ahaan waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo saaxiib aad igu qaaliya Axmed Naasir Xuseen Cigaal. Si kalena haddaan u dhigo waa inaa hinda daahirkaahin malaa badankiinu aad uma taqaanin baan umalaynayaa. Run ahaantii Shiikh waqtigan marka ay doorashooyinkani sidan u soo dhawaadeen waxay yara muhiima in la yara kala cadeeyo halkay Shiikh ka dhaqaaqaysaa, halkayse u socotaa, dadka se jooga halkay u rari kalaan magaaladan. Kulley waxaa lama huraana in la yara xaqiijiyo qofka xildhibaan loo doortaa waa qof maxay laga rabo. Axmed Naasir Xuseen waxaan maanta anigu halkan uga soo qayb galay bandhigiisan oo aan raalli kaga ahay inuu sheekh u tartamo, taa macnaheedu waxa weeye Axmed u dooran mayno kursi golo deegaan oo uu saacadu doono ka maqnaado sidii hore loo arki jiray. Kursi golo deegaan oo uu dhowr bilood iyo sannado bilood sida ragga qaar aynu ku naqaano ay dee xilkii ummadda dee meherada ay leeyihiin Axmed, meheradu leeyahay Axmed uma dooranayno. Taa dabadeed
أحمد مد بان كوا قانانو إسقى يو إنا حبيب أو كل ويجي هرمال على صوبن دقي وحن فيلا يا إنا يهين رج كسو بيح كريا هو جامين تمسير كوم مدا قفكم مد بان حقو ليه هاي دتك قاربا وحيد هذان عيسى كسو شرح يا قفكني محو دوني يا هلكو كسو هذا مسقى الدون وحنا عاصب كشكيا مرك قارب النفط قفك كل ريحيسة سيس بدل أي ماضو إنه يسوق نفطي سبي مايو وآن وقفك بقين بدل خيلها يبا هي ده سنو العيسار ما قاركو وحرمتي كليان دبى عذها عن تعال هينا نديش يا جو أحمد عن وصلية هاي كل الشيخ هادو قلت لي قام قصة بحو كم تلي كرا وحوي كم أغان أنا ونن ماش هو دون تحاله كم أغان لين هجري دونية كم أغان نين شيء سير هوسة أمكار على إنسان مش أتجه يوم متلية وحنا نو أحمد كوا قارنا نين حرة أنت ما أنت هالكين الجوكتا أنت حرة هيد بيان سامو فهم يانو ويا عقلك حرة أي فكرك حرة عليه إدم عود وقارو يهين فرنا هانتي ده كل أحمد وكا إذا صوبن لقي دت كرير شيء إذا أنا جب كل يان كتر سنة هاي sida ilaahayna aanu ka rajaynayno allah ino rumeyo riyadeeni codka aynu ugu hoogar baxno aynu ugu hoogar baxno codka oo aynu ugu heelino sababtoo ah en challengeski iyo caqabadihii ay magaalada soo gaarsiyeen ama waxa caqabadkii ay gaari kari waayeen de ragii hore maanta way muuqdaana way cad yihiin baadidu markay muuqataa la dooran karaya baan filay anigu waayo qof aan la garanayn meel uu socdaa de waxba ma raadiyo kulayen abaa hadalka badin maayo insha Allah bil milahi kariim xafladda maanta aynu joogno teeda waxaan filayaa in ay noqon doonto iyagoo dhaarinta labaad ee xilibanada aynu halkaas ugu imaadno bil milahi kariim marka guul bay rajaynaynaa insha Allah bil milahi kariim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh